tababaraha cusub ee kooxda Salal Yusuf Saciid kale oo loo soo magacaabay tababaraha kooxda Kubada Cagta ee gobolka Salal ee ka qayb gali doonta tartanka Kubada Cagta ee gobolada Soomaaliland oo dhawaan qabsoomi doona oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyay xilka loo magacaabay ee ah tababaraha kooxda Kubada Cagta ee gobolka Salal Yusuf Saciid kale oo horana uga mid ahaa kooxda Kubada Cagta ee gobolka Salal ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciyaartoyda ka qayb gali doonta tartanka lagu soo xuli doono sida ay ugu kala wanaagsan yihiin ciyaarta kubada cagta waxna hadaladiisi kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa horta mahad iskale aan ugu mahadnaqaya maanta xilka la yeedmaday ilaahayna waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda kulli waa wax adag waxaan leeyahay gobolka Salal ee lay magacaabay tababaraha cusub waxaan leeyahay kulley mas-uuliyaddu kulley waa wax adag xilka maantana waxaan leeyahay ilaahay horta ha ila garab qabto mas-uuliyaddan waxaan rajaynayaa haddii ilaahay naftayga siibo inaan uga soo baxo sidii lay edmaday si ka qurux badan xulka gobolka Salalna waxaan doonayaa insha Allah inaan ka soo saaro xul adag oon ku xulayno haddii ilaahay naftana ugu siibo ciyaartoy walba lugtiisa inaan ku xulno kay lugtiisa wuxuu goyso uu maan xulayna insha Allah hadii ilaahay ilaahdo kulli mar labaadkana insha Allah waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Salal xilka la yeedmaday sharafta leh inaan aniguna seed uga soo baxo isku duwaha sportiga gobolka Salal waxaan leeyahay wad ku mahadsan tahay aniga iyo maamulkaadna magacaawdayba insha Allah waxaan ku rajaynahay inaanu isbeddel xoogan sameyno oo soo xulno dhalinyar adag oo ay dadkuna arkaan oo ah dhalinyar ku shaqeyn doonta cagtooda haddii ilaahay ilaahdo waxaan leeyahay gobolka Salalna waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta kubadda cagta ciyaarta waxaan leeyahay dhammaantiin way nii furan tahay qofkii kubadda loogu talagalay ee gobolkiisa u safaraya waan xulaynaa markaan xulana ciyaartoy wanaagsan oo tayo leh inaan soo saarna doonayna insha Allah taana inaguna wana la garab taagantiin anaguna inaan la garab taagnaanina dhamaantiina waxaan ilaahay gobolka Salal waxay nii banaan inaad gobolkiina mid u noqotaan ciyaartoygana waxaan noo balana oo anaga iyo iyaguba ku wada shaqeyn doonaa sinaan iyo cadaalad sikri abdushaafar sikri saxane magaalada Boorama.